kal fadhiga 14aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo weheliyey madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa si qoto dheer loogu lafaguray qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyasha oo ka koobnaa xeerarkii doorashooyinka madaxtooyada golaha wakiilada golayaasha deegaanka iyo diiwaangelinta codbixiyasha xeerkan oo soo alifay komishanka doorashooyinka qaranka waxana kala qayb qaatay ururada bulshada asxaabta qaranka iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa sheegay golaha wasiirada Soomaaliland ay xeerkan kuraas ugu qoondeeyeen haweenka iyo beelaha gabooye xeerkan oo aan qabyo qoraalka xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo la mid ah la isu geeyay saaka hadduu ina soo gaaray laba qodob oo inagu xukuumad ahaan aynu ku darray oo doodooduna waxbay waqti dheer naga qaatay waxay kala ahaayeen in haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid a iyo beelaha gabooye in iyagana loo waxba qoondeeyo haweenku waxaan soo garanay yihiin 50% mujtama ah Soomaaliland xaqna ay u leeyihiin distooriga talada qaranka wax ka helaan markii aanu isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballanqaadnay in dumarka la siiyo kooto wuxuu go-aankii noqday in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood iyadoo 6 gobol doorasho gobol waliba 3 haweenah u qoondeynayo oo ay xisbiga waliba 3 haweenah u qoondeynayo tartanka doorashada si aanay habluhu ay hawsha u galaan iyagu waxay ku tartamayaan gudahood 3 xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyagu tartami doonta marka hablaha tartama gobol walba 3 ugu sarreeya ayaa soo galay baarlamaanka intii sidaa oo gool gacantaa tagto golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay inay haweenku kuraas kooto ah ka helaan doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu tilmaamay in xeerkan beelaha gabooye kuraas looga asteeyey si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka qaranka Soomaaliland beelaha gabooye oo iyagu doorasho ku soo bixi waayey sidaa darteed waxaynu qoondeynay oon soo jeedinay in lagu daro 3 xisbi qaran mid waliba uu soo saaro uu u qoondeeyo 1 kursi beelaha gabooye oo mid dumar yahay markaa tirada baarlamaanka ee qoondeeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada 3 xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18 haweenka ee hore u qoondeeyna raacsantay sidaa darteed waxaan isla qaadanay in beelaha gabooye 3 xisbi qaran mid waliba uu 1 kursi u qoondeeyo xisbiyada kale inagu ma xukumo laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedin kulmiya tiis waa ka go'aano inaga go'aamina laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedinu in baarlamaanka 3 xubnood looga qoondeeyo ayaynu usoo jeedin baarlamaankana go'aanta ayaa yeelan doona inaanu 3 baarlamaanka looga qoondeeyo beesha gabooyana intii oo gala gacantaa taagto golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey in kuraas koota beelaha gabooya ay ka helaan doorashooyinka Soomaaliland ku soo fool kale waxaa kale oo kalfadhiga 14aad ee golaha wasiirada Soomaaliland lagu go'aamiyey in bilaha July iyo December ee sanadka 2018 miisaaniyadda qaranka 5% lagu kabo difaaca qaranka Soomaaliland sidoo kale mushaharka madaxweynaha Soomaaliland 20% lagu taageero ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halka madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mushaharkiisa 15% loo asteeyey in lagu taageero ammaanka qaranka mushaharka xubnaha golaha wasiirada waxaa looga qoondeeyey 15% in lagu garab istaago ammaanka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland